waxbarashada ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay in si rasmi ah u soo gabagabeeyay imtixaankii shahaadiga ee fasalada 8-aad ay u fadhiisanayeen ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shahaadiga ha qaybti aasaasiga qaybtaas oo ah ta ugu badan 22 arday 22,206 arday ayaa ka qayb galay. Talagalka iyagu uu ka badnaa intaa, laakiin arday intaas ka qayb gashay. Imtixaankaasu si nabadgelya ayuu ku soo dhammaaday. Waxaanu u mahadnaqanaa oonu leenahay waa ku mahadsantihiin Ilaahay jasaayiga inaha siiyo hawlwadeennadii ka qayb galay ee heer qaran ahaa, heer gobol ahaa, heer degme ahaa, khaasatan macallimiinta iyo ciidamada nabadgelyada oo ahaa kuwa ugu badan ee hawsha waday. Waxaanu leenahay waa gudatan xilkiinii Ilaahay jasaayiga ka siiyo. Kii sarana waa socdaa oo isagu wuxuu ku jiraa imika bartanku ayuu mar nabadgelyo ku jirtan oo kusoo dhammaaday. Waayo waana wax badan bay ahaayeen ardadu 22,206 tiro yar maaha oo goob walba oo tuulo walba qaar baad ugu tegaysaa 7 arday baad ugu tegaysaa meeshaad ugu geynaysaa misal malay mataan oo kale anaa tegay 7 ahaayeen sagadaruna 7 ahaa standardkuna 7 ahaa waa balqasab deyn halka looga tolo looga soo qaado oo maxay xaq buu leeyahay ardaygii dhibaatadu ma badnayn hadday jirtana wax badan ma ahayn waa 2 arday oo israshii siiday iyo isra tuurtuuray 2 iskuul oo garoonku culoobay markii horeba garoonku bedo mar oo badana magaalada dhexdeeda waxaana waa la wada xalilay ma haddana wax leh oo nabadgelyo naga shaqeeyay booliska ciidamada amniga oo mahad u sunaatay kulka iyagana wax khalad hadduu khalad ka soo baxo amba tabar wiimaado oo ku yimaado warqadaha imtixaanka iyagana dib loo eegi doonaa meelaha oo ardada culays lagu saari maayo.